kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka goobjoog TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ku dhawaad 20 qof ayaa ku gariyootay weerar rasmi ah meena oo loo adeegsaday qarax gaari oo maanta lagu qaaday xarunta degmada wadajir ee magaalada Muqdisho maalinta qaxootiga caalamka oo lagu xusay meelo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya maamulka Jubaland oo magaalada Kismaayo ku soo bandhigay 8 ruux oo ay sheegeen in si sharci darro ah uga kulmeysanayeen xibaha maamulkaasi Jubaland Ruushka oo hanjabaad u diray xulafada Mareykanka uu hoggaaminayo iyo Human Rights Watch oo iyana markaa ugu baaqday dowladda Masar in iyadu ay ilaaliso xuquuqda Maxamed Mursi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkayaga u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran. Qodobada soo dhameystiran daawadayaal u diyaar garoobay ku dhawaad 20 ruux ayaa ku gariyootay 15 kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar rasmi ah meena loo adeegsaday gaari qarxa laga soo buuxiyay oo lagu weeraray maanta xarunta degmada wadajir ee magaalada Muqdisho dadka ku dhaawacmay qaraxa waxaa ku jira sida la sheegay gudoomiyaha degmada wadajir Cumar Cabdullaahi Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo degmada iyagu ka tirsan qarax loo adeegsaday gaari ayaa ugu yaraan 17 qof ku dilay magaalada Muqdisho 9 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka qaraxa waxaa la eegtay xarunta maamulka degmada Wadajir iyadoo waqtiga qaraxaasi u dhacay ay ahayd waqtiga ugu mashquulka badan ee degmadaasi loo hortago 12 ruux oo shacab ah dhimatay 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intee saraakiisha iyo ogeysiisay insha Allah tacala wixii ka soo cusboonaadana gadaala ka soo sheegi doona dowlad raali ka noqday qaraxan waxa uu ahaa mid xoogan wuxuuna dhacay maalin kadib markii la xiray dhammaan wadooyinka jidacdayaasha ah si loo sugo amniga afayeenka wasaaradda amniga oo aan weydiiyay suurtagalnimada iyadoo howlgallada ciidamada xasilintu ay socdaan dhammaan wadooyinkana la xiray in gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyay u dhexgalo dhismaha maamulka degmada ayaa yiri qaraxyada ma dhacayaan cadowgu waa laflacaari cadowgu waan baabi'in doonaa waa ujeediin shalay u dambaysa waxaan qabannay horjoogihii amniyaadka ahaa oo shabaabka gobolka banaadir wuxuu saarnaa waa kay amniga ay qabteen qof walba shabaabna saasaa loo qaban doonaa gobolka banaadirna waa laga safeyn doonaa dowlad raali ka noqdo 19 qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen sidoo kale waxaa dhaawac ahaan halkan lagu qaaday 9 ruux oo rayda waxaa ku jira dadka dhintay haween sida uu noo xaqiijiyay afayeenka wasaaradda amniga goobta qaraxa uu ka dhacay waa halkan waxay ahayd xaruntii uu ku shaqeynayay maamulka degmada Wadajir waqtigii qaraxa uu dhacay waxay ahayd waqtiyada ugu mashquulka badan ee degmada Wadajir saameynta intaas oo ay ka kordhi kartaa maadaama ilaa hadda la rumaysan yahay in dadka qaalkood ay ku hoos jiraan dhismayaashan dadka dhaawacmay waxaa ku jiray gudoomiyaha degmada Wadajir iyo weliba xogeyaha guud ee degmadaasi kuwaasi oo la sheegay in dhaawacoodu uu yahay mid fudud Munasir Maxamed Cabdi Goobjoog dhinaca kalena madaxa isbitaalka Madiina Duniya Cali Maxamed ayaa sheegtay in dad badan oo dhaawacyo qaba ayna la soo gaaray waa la soo gaarsiiyay isbitaalkaasi waxaanay ku sheegtay tirada dadka dhaawacyada qaba isbitaalka la soo dhigay inay gaarsiisay in ilaa 15 qof kuwaas oo haatan dabiib loogu sameynayo isbitaalka Madiina in tobanka laftigooda wax daran hadda ma aan arkin laakiin way jiraan ilaa 2-3 qof oo xoogaa dhaawacooda iska cuslaa in dhammaantood waxay jiifaan isbitaalka waxaa loo qabtay serviskii dhammaan ay u baahnaayeen dadkaas oo dhaawacmay annagana dee waxaan u taaganahay maalinta inaan iyaga iyo wixii culays oo saasoo kaleetaan aan ka caawino haddana waxaa la jiifiyay qaybaha dhakhaatiirtana weli 2 qof oo kuu sheegay ayaa qalinno lagu wadaa arjeynana ayagana in qalinkoodaas uu lagu guuleysto marka isbitaalka wax ku geeriyooday may jiraan dhaawacyada lasoo gaarsiiyay tirada inta ka badan marka laga tago maya hadda ma aana arkin dad wixii loo keenay ku geeriyooday weli maana arkin dabcan waa iska dhici karaan in kuwa la qalaayo ay wax ku geeriyoodaan kuwa imaan doona inay iyagu geeriyeysan la keeno laakiin hadda gacanta kuma hayno marka isbitaalku marka la eego caadiyan u diyaarsan yahay qaadirada dadka faraha badan ee waxyeelada soo gaaraysa daawo ahaan marka la eego iyo dhakhaatiir ahaan intaba
طبعاً إسبتال كوديار سنهاي وإسبتال إن ديار جروبي استهدف كف عوين بحلي وجري أما بس كودياري إن ذكاس إن دعوة مايو حالة داس لكل ما دعوة إن محلو قبته هاي إسبتال كوإسبتال أمرجنسية كيسس كأو أمرجنسية أو حبض وحكوسون غدا أيو آدي آد بقول كيف سديتن فرنيا إنه لا تعاملوا أما ما رتجارسي هرك وحقبت كوالتي بهنيه تحسنا وحقتها برن دقاتير يدت لو عربي وكواليفايد بروفيشنال كوا أرين تحس ما نج جرين كره وح حبت إلى هذا هيو درسيد تحبت لو ما هاي هيو مرب الله جان قاريس أبديتين كمحاسبة لو داوي وقت حبت صار عادي أما قرحة صار كوني لو صار كوا حالة دقف كاس وكل ريسان كره وبعن تاي مارك تدت حرف داس آدي آد نحن الدواء وديارنا تبى بردوا ده إن رع عويان هي أدى أي سي أر سي وسيدا أجدام بهذا مكانيات كان آد وعلس عد قد كرت أي سجرين بهذا دي سوق للطبع أما مالك للتدو الدت كاس إنه مارت على دوي لو بحناني نحن الدواء حنا هاي مسؤولي ده نقص عار إن وحنا رودي يبو عن جارسي إنه ماشي لو بتلاقي يحلو لو بتلاقي شان قف ايا حنون كشبن بيوت كا وغوريو تي اكام كرجو اي دقمدا ودا جر هلكاس و اي كجران قويسس بدن و كسو بركعي علاداها يا برا كجرا دلكا دادكان ايا شغين مدد بدن عاني هلين واح غرغارا و كغي مادا دادكا غنا عصتدا يه يداها سمفالكا يغو ها تنكا عمان يدبا توين سيقو جر بييري اي عنطلان كواهي ستحرادا اي كجران حليان حالد نور حمو ايميد عافماد ايا كجر تاكام كراجو اي كونو لهين بقلال قويس او براك عيالة كواسو حلقان هيسان واح اي كونو لادان دادكان ايا واساناد بادان اي نهلين واح قرم داه سيدا اي قوبجو وشاقين وحانا هاد جرتا حالد عافماد دارو او كتاقين كام كراجو يادو ساعده ودن بيي اي دادو لنتين عودر كشون بيوتكا واكوان قار كمي دادات كاسي اون كلاكول ناي قداها كام كراجو او كور بحين اي نوشو دا أخطريون كان عرير يا كجرا الدنيا اللي واي تانا نانها مرانا مال الظروف تان ظروف يا بلا أنا هاي منك داتيس جود واي جود داتيس أسكبار يوين أونك ها دار ما هاي سنة ولا أون هاي سنة إلما هاي أونك بجا جافلي أنا ناري ما عيني جا جافلي ناري ما ماي ماي ترك دم بديس والكلا وعيني دعوة الآن دريال حمى ميشا سابو شالكا سانسك دقنا أنو حانكو هاي سنة ومي القشنك والله جاجافك الله اسك ادنا قشن قشن باسك سو عروسنا واسك حمالنا وحاسك حمالنا جاجافك اسك بحنا ايو وحان قاسنا ارماني تاو مركينا حانون سان مغالة داس كوران اسك بحنا شبن المنطقة عروتا نقدمي جدعاء المهن نقدمي سداولة انبا ومدمني ميشان تريال حمى ميشان وجيفنا رفات نسي حمو ايقاجو ايميلها سانو دير نمنكي شاق مهاستان هبري شاق مهاستان ميلها سقشن كاس اسك بحا ميشا سيسوفا فاتن هرابتي واسك بحا ميلها ستادي سو وح سو وايان ادوغ هدو وح سو واي دري الحمى قاجو ميشا سو بقتنو ان داولا عان ميشا سارفات كاسالو قوا ولا ريا واكوان وانا نول سيكو كلاكو قنبسن كنال ويرو عم المهاي ابي كلا قوستا واك كنا عمو هاينا شو بان امان تاكو شريف عبدي او كميدا داد كال كان كونول ايا سيدو كالي قوبجو وشاقي ان داد كان هاد ايسان هيسان هنالول كفيران حانا وشاقي ان حتا هالك اي دقيهين هاد لدون ايو ان لغا براك ايو والله اينا وشاقينا قفكال وشاقينا جرت الهي وشاقينا والله اينا وشاقينا مهجان غهوت المنكو سو ادقنين والبا ميلو كييمت خاجة كيانت يادنا خاجي وادنا بولي وان هايسا انا هاد ساكسي وباي انا كومي وانا غري توكسي هذاك دي وبو توكسي والله هاي بجست كام كرجو ددكن اي دغين ماركي ابارتو اي كدحدي سوماليا 2011 كي يا حدا ولي وخا كوسغن قوسس بركعيالا كواسي او نلشودو اي تاهي ميد ليدتو دوا محمد ابراهيم غوبجو مقدش maanta waxa meelo badan oo dunida laga xusay maalinta qaxootiga adduunka iyadoo meelaha laga xusana ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho munaasabadda ee Muqdisho lagu qabtay maanta waxa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ay qabaan dadka qaxootiga ay ku nool dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo xilligan sida ay u nool yihiin hadaba maxay tahay dhibaatooyinka haysta xilligan qaxootiga ku sugan caasimadda 20ka Juun caalamka waxa laga xusaa maalinta qaxootiga caalamka oo qaramada midoobay u asteesay waxaana wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay laga xusay maalintan
munaasabad ay isugu yimaadeen qaxootiga dalka gudihiisa ku sugan ee wadamada carabta ka socda gaar ahaan Yemen kuwa kale ee Soomaalida ah ee ka soo laabtay Yemen iyo Kenya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho dadka munaasabada ka soo qayb galay ayaa muujiyay ahmiyadda ay leedahay maalintan oo kale iyaga oo sheegay in muhiimad gaar ah in la siiyo u baahan tahay dadka dhibanayaasha ah ee qaxootiga ah gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday in si dhow ay ula shaqeynayaan dadka qaxootiga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho isaga oo sheegay in xarumahoodu ay ku booqan doonaan wallahi magaca gudoomiyaha gobolka Banaadir kuxigeenadiisa iyo xukuumadda Soomaaliyeed oo aan wakiilka u nahay gobolka Banaadir noo imatay waxaan ballan qaadi doonaa in uu dhaco isbeddel iyo in laydinka warhayo oo laydinku haleen inaan laydinku haleen gudoomiyaasha degmooyinka kaliya idin nimaano idinla fariisano waxaan ku naqaanay yemanta alxigma yemaniya waliimaanu yemaniya anaga uma aragna qaxooti inaad tihiin waxaan u aragnaa xigmad iyo iimaan noo yimid marka waa idinka faa'iidaysanaynaa waana idin soo dhoweynaynaa hadduu ilaah yiraahdo si kal iyo laab leh waxaan heli doontaan isbeddel dhab ah iyo ka warhayn run ah waana idiin imaan doonaa personal anigoo socdo lugeyga ku socdo meelaha degantiin hadday tahay guri jaaliyadeed iyo guri gooni gooni ah iyo xarumaba xafiid gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka mudane axmed daahir ayaa isna sheegay in saddex waxyaabood oo ugu muhiimsan dadkan loo qaban doono horena loogu soo qabtay isagoo sheegay in dadka danyarta ah ee qaxootiga ku jira fursado shaqo abuur loo sameyn doono saddex qodob baan rabaa inaan idiin sheego qodobka hore wuxuu yahay dadkii ama qaxooti soo noqday noqda ama refugees oo yemeniyana noqda dad baa dibkii ku jira hadda marka alxamdulilaahi waad ka soo gudubteen labo xaaladda aad ku jirtaan ma aha sidii aad wada rabteen ama sidii aad filayseen laakiin waxaa idiin bilowday nolol bilow qof aanan wax aan la samayn karna aanan la samayn ma jiro saddex sida hadda gobolka Banaadir uu sheegay waxaan ballan qaadaynaa idinkulana soo shaqaynaynay in wax allaale wixii aad xaq u leedihiin ama aad naga mudantihiin aan idinku gacansiino maxamuud alxaaji goobjoog kaliya muqdisho lagama xuseen maalintaasi qaxootiga ah iyadoo meelaha laga xusnay ay ka mid yihiin magaalooyin ay ku jirto magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo meelo badan oo caalamka haddaba dhibaatooyinkaasi aad daawateen qaxootiga xilligan ku sugan dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ku haysa Kasoko waxaa goobjoog TV mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah qaxootiga xilligan ku sugan magaalada Muqdisho iyagoo markaa ka jawaabaya caqabadaha haysta maanta waxay nooga dhigan tahay waa maalinta qaxootiga adduunka inkastoo annaga waddankeena dib ugu soo noqonay aanan qaxooti ahayn walaalaheen yemeniyiinta aan marti u ahayn maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin habiyanahay maadaama waddankeena aan maanta waddanka yemen aan sanad walba ku qaadan jirnay laakiin labadan sanood dambe sanad ka horena xalana aan uga qayb galay sanadkaana aan uga qayb galay maalinta qaxootiga adduunka hotel jaziira maanta waa maalinta qaxootiga adduunka si markii loo eego horta waa maalin murugo leh waa maalin qaxooti markaad maqasho wax fiican maaha laakiin anaga alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta qaxooti ma nihin waan ka soo laabanay oo hadda qaxooti ahaan hay-adda UNHCR waa diiwaankeeda waan ku jirnaa laakiin ma nihin qaxooti dalkeenni baan joognaa alxamdulilahi rabbil caalamiin dowladda Soomaaliya soo dhaweysay hay-ado badan oo waxaa jirana soo dhaweeyaa jira waynu ku mahadsan yihiin inaguna alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay u mahadcelinayna maadaama qaxootinima ka soo baxnay oon dalkeennii oo nabada maanta joogno waxay maanta ka dhigan tahay maalin murugood oon ku xasuusto waddankayga markaan ka soo baxay oo yeman ah iyadoon oon imid waddankayga labaad oon imid oo si fiican oo wacan oo wanaagsan liigu soo dhoweeyey dhammaan dowladda Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa marka hore marka labaad dhammaan hay-adihii oo nooga sameeyeen aqoonsi iyo wax nalaga aqoonsado annagoo ka soo tagnay wixii dhammaan aan haysanay ama bitaaqa ama baabasaboor oo si fiican dokumentigayna iyo aqoonsigay noo hagaajiyeen iyo wixii xaquuq aan leenahay iyo waxaan sii helnay caruurtayna iskuul oo lacag la'aan ah iyadoo wax kasta loo qaybinayo taas ayaan ugu mahadinaynaa hay-adihii
وحاسة كلا أنا أقول ما هاد علينا يا دماء شعب الصوماليات ودي الدولة ده عصبة وحن إلى هو رجينا تي جرت الجوبتة إلى النقطة. أنا شاركت باسم في اليوم اللاجئ العالمي السنة الماضية ولا شيء يختلف سوى الكذب المزيد من الكذب. اللاجئ لم يحصل على أي شيء بل زاد تدهورهم في المستوى، يعني لا شيء يوجد غير الكذب، يعني باختصار وعود كاذبة أنهم سيحسنون وسيعملون. طرحنا موضوع الإيجارات، السكن، المعيشة، من كل شيء، وظائف، فرص عمل للاجئين، لا يوجد أي شيء سوى أنه مزيد من الوعود. المسألة الأولى قالوا إن شاء الله في العيد بعد رمضان سيتم طرح الموضوع وسيتم إحضار أعطاهم كل ما يريدون، لا شيء. بالنسبة حتى للتعليم، شعب الصومال طيب، ولكن اليونيسيار لا ينظر إلينا ولا يعرف حالتنا كيف نحن الآن. يعني نحن الآن 25 رمضان ولا لقينا راشان ولا لقينا أي شيء. الشيء الوحيد اللي لقينا صورنا وندي لي ورقة، بس صورنا ندي ورقة. يعني إحنا الشعب الصومالي عندما أتي عندنا اليوم قرب دم دبايا شكت سينا يكررين ترى قحو تجد دوندا لبعتك السنة وإلى صورنا في يدونا يتاقو عن تاي سدا شكت قرب دم دبي walaada ay dhibaatooyin ka dalalkooda ka jira ayaa dow qabilsan qaramada midoobay arimaha qaxootiga ee loo soo gaabiyay UNHCR ayaa sheegtay in marka ay labalaameen tirada qaxootiga caalamka iyaduna sheegtay in kororka tirada qaxootiga haatan ee dunida inay tahay culays inteeda leeg taas oo aan la qaadan karin sida lagu sheegay warbixinta qaramada midoobay tirada dadka barakacayaasha ee dunida ayaa laba jibaarmatay 20 sano gudahood sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay laanta qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay UNHCR ayaa sheegtay in dadka barakacayaasha ay gaareen 65.6 milyan sanadkii 2016kii 313 qofba hal ruux ayaa barakac ah warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in kala bar dadkaasi barakac ah ay yihiin caruur waxa ku jira dadkaasi 75,000 oo dalbaday magangelyo kuwaas oo inta ugu badan ay ka soo jeedaan dalalka kala ah Afghanistan iyo Suuriya waxa kamida qaxootigan oo aan qoysaskoodu la socon kaliigood ay yihiin waxaana warbixintu ay sheegaysaa in ay la kulmeen dhibaatooyin halka qoysas iswata ay kamid yihiin dadka qaxootiga ku ah dunida dagaalada ka socda dalalka kala ah Suuriya Afghanistan koonfurta Suudaan iyo Kongo ayaa sii kordhiyay qulqulka qaxootiga. Nambarka qaxootiga ugu badan ee dunida waxa ay noqdeen Suuriya oo gaaraya 5.5 milyan oo qaxooti ah. Waxa ku xiga qaxooti Afghanistan ah, waxa sidoo kale raaca Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Kongo. Si walba oo ay ahaato tirada qaxootiga dalka Afghanistan ayaa hoos u dhacday tan iyo sanadkii 2015kii. Warbixinta qaramada midoobay ay diyaarisay ayaa loo qaybiyay dalalka marti geliyay qaxootiga. Turkiga ayaa marti geliyay qaxootiga ugu badan sanadkii 2016kii Pakistan iyo Libya ayaa sidaasi oo kale marti geliyay qaxooti dalalka Suuriya iyo Afghanistan ka kala socday warbixintu saadaal wanaagsan kama aysan bixin dhibaatooyinka ka jira dalalka dadkan ay ka soo qaxeen madaxa gudiga qaxootiga qaramada midoobay Philip Grande ayaa sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn nambarka inta leeg oo qaxooti ah waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka sababay in dadku barakacay ahaadaan farahana ay ka baxaan calaad muumin goobjoog muqdisho qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay sameeyeen mashruuc ay ugu magacdareen afur ku gaar kaas oo ay ugu talagaleen dadka iyagu xilliga afurka ka gaari waaya guryaha dhalinyaradan ayaa sidoo kale afur u sameeyay dadka ku sugan waajidadka magaalooyinka dhalinyaradan ayaa afuray dadka waqtiga afurku kaga dhaco wadooyinka ama meheradaha ee ka gaari waaya waqtiga afurka waxa kale oo taas dheer inay sidoo kale afurka gaarsiiyaan dadka taagta daran ee ku sugan dariiqa hareerihiisa haddaba dhalinyartan ayaa ah kuwa iskood isku xilqaamay iyaga oo dhaqaalaha afurintan ka ururiya dhexdooda mustaf waa madax dhalinyarada waxa uu sharaxayaa inay hawshan bilaabaan marka la gaaro bisha ramadaan wuxuuna intaas ku daray inay wadeen hawshan muddo 2 sano ah mashruucan awjadiin waxaan bilaabnay sonkii hore waxa u talagalnay dadka isgoysida taagan qofka BR ka raacay oo aan guriga gaari karin
qofkii miskiinka ah wadada taagan ninka baabuurkiisa intuu xoog u wada lahaa oo shil gal lahaa afurkiisa inaan sii siino oo weliba xilliga maqribka salaada maqribka aan ku aadaamna aan u talgalnay afurku gaar mashruucan waa sidaa u dheehan karta waa mashruuc oo waddankan caalamka afriiqi ku cusub waxaan ka soo dheehanay wadamada carabta ah wadamada carabta waxay leeyihiin dhaqamo fiican oo ku saleysan axaadiis nabi sallallahu calayhi wasallam iyo diinta islaamka marka waxaan dhihi karnaa waxaan ka soo xiganay ama ka soo rarnay wadamada carabta ayaa noocan qabaan inaad sufrooyin wadooyinka sameeyaan qofka wadada maraya afrika kusii gaar inay sameeyaan tasbiir saami u magac daraan sidaas daradeed aan mashruucan aan nagu soo mahatay magaalada muqdisho aan ka sameynay waxaan sameynay iclaanaad borisa sameynay qofkii walaalkaada ku afuri hal dolar dhexdeena dhalinyarada ilaha khalaasiya u jeediin dhexdooda wixii iska qaateen tabarucaad iska aruriyaan aan mashruucan ku fulinaa maalin kasta waxaan sameynaa ilaa iyo 600 oo wajba maanta saa u jeediin waan ballaarinay ilaa waxaan geenay 1000 wajba ilaa 1000 qofood inaan afurno mustaf sidoo kale waxa uu sharaxayaa ujeedada ka dambaysa mashruucan afur ku gaadh mujtamaca soomaaliya inaan ka gudbino ifi fiican inaan ka gudbino suurad fiican waxaada badatay dilka batay dhalinyarada soomaaliya waxaa badatay waxaa way isqarxiyaan dhalinyarada soomaaliya waxaa badatay waa mashquulsan yihiin ciyaara ku mashquulsan yihiin waxaan rabnaa inaan caalamka u cadeyno inay jiraan dhalinyaro noocan oo kale ah dadkooda ka fakirayo bilicda magaaladana soo celin doona qaar ka mid a dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay taakulayaan dadkooda ayna tusaale u noqdaan dhalinyarada kale si ay dadku iskugu tiirsanaadaan marka markaa maqlay inuu dhalinyaro isku tagtay sameynayso afurku gaar wax la dhaho ama tasbiir faacim af carabi aan naqaano aada ugu farxay waan ka qayb qaatay hadda taqriiban waxaan ku jiraa meeshaan hal san camala meesha ku jiraa hadda aniga waxaan aada u fiican lan waxyaala khayr adduuniya aakhiraba khayr oo sameynaysaa muslimkana qof waxaa siinaysa afur qof afur waxuu ku cuno la ama qof oo yacni wuxuu afur ku bilaabo la oo soomal arkaysa marka aada u faraxsanaa markaa arkaan khaasatan ayagoo faraxsan cuntada aad siinaysid marka waxaan rabnaa kale inaan ka gaarsiino dowladaha adduunka joogo fikradaha ay ka qabaan in soomaaliya inay tahay dowlad gaaja inay wax khayr qabinba inay hay-adana caawiyaan kilile aan rabaa inaan fikradka gaarsiino oo saxa inay jiraan dad oo dhalinyaro isku tagtay oo waddankooda wax u qaban karaan oo diyaar u ah maanta fikraddaas waxay noqotay caalamkay gaadhay xataa khaarijka iyo daakhilka dadkan way bateen dhalinyarada soomaalida waxaankula dardaari lahaan kula talin lahaa marba haddii bishan rabadaan tahay inay khayraadka ay badsadaan ay waxay ku caawin karaan caawiyaan bisha rabadan ayaa kaga duwan bilaha kale acmaashu dadku ay qabtaan iyadoo oo dheer inay dadku istaageeraan in la caawiyo dadka tabaalaysan waxay ka dhigan tahay in la helo bulsho isku tiirsan waxaana tusaale wanaagsan ku ah dhalinyarada iskooda isku xilqaamay ee afur ku gaadh yaasiin xuseen ismaaciil goobjoog tv muqdisho wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay in dhowaan ay soo saari doonto natiijada imtixaanaadkii dowladda ee mideysanaa ay qaaday dhowaan wasaaraddu waxay sheegtay in sidoo kale ay meesha ka saari doonto iskaashiga ardayda ama shakiga ardaydu ay ka qabaan in markaa wax laysdaba mariyo taa ku aadan natiijooyinka dhinaca imtixaanaadka dhowaan la qaaday wasiirka waxbarashada ee xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan daahir cismaan oo u warramay goobjoog ayaa sheegay in ardayda soomaaliyeed ee laga qaaday imtixaankii ay wasaaraddu soo diyaarisay sanadkan natiijadiisa lasoo bandhigayo gaar ahaan bartamaha bisha julaay ee sanadkan 2017 waxaan sugaynaa sida ugu dhaqsaha badnaad uu ilaahay raado julaay bartamaheeda waxaan rajaynaynaa in natiijada aan shaacin doono haddii ilaahay yidhaahdo annaga musuqmaasuqa waa la dagaalamaynaa waan yaraynaynaa haddaanan baabi'inin laakiin eventually waan baabi'in doonaa laakiin hadda waa si aad leh ayaan ula dagaalamaynaa meel alla meeshii ma arkaysaa farta lagu fiiqay oo shacabku ay ka qabaan dhaliil xooganna waxaan diiraddan ku haynaa si gaarana waan ula soconnaa markii natiijada imtixaanka lasoo saaro waxaa jira arday gasha kaalimaha hore sanadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegaa inuusan jirin arday helay waxbarashada bilaashka ah oo tirada fursadahaas looma maamulin si hufan wasiir cabdiraxmaan oo hadda maamulo wasaaradda waxbarashada soomaaliya muxuu kaga duwanaan doonaa wasiiradii hore gaar ahaan qaab maamulka minxada waxbarashada arinta scholarshipska way soo noqnoqotay shacabka way cabashooyin badanaa ka jira laakiin hadduu ilaah yidhaahdo waxaan u maamuli doonaa sanadkan si cadaalad ah oo hufan ay dadku ogyihiin maalmo ka hor waxaa baaqday ansixinta manhajka waxbarashada soomaaliya oo golaha wasiirada la horgeyn lahaa sababtiisa ayaa xilligaas lagu sheegay puntland oo diiday qaab qoraalka manhajkaas wasiirka waxbarashada soomaaliya ayaa sheegaya aragti ka duwan midda manhajka ma aha in la diiday laakiin proseskii la marsiinayay ayaa ay wax ka dhinnaayeen
wada tashiyadii ayaan la soo wada dhameystirin sidaa darteed ayaan dib u dhignay si aan wada tashiyadii aan u soo kamidno taas darteed ayaa markaysa dib loogu dhigay markay noqoto Puntland oo aad magacowday hadda Puntland si fiican ay manhajka uga qayb qaadatay actually processyadii lagu marxaladihii manhajka lagu soo dhisay oo idil oo looga wada hadlay doodihiisii way ku jirtay markii aan daah furaynayna qayb ay ka ahaayeen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya kulan ay soo qaban qaabisay ayaa ka qabsomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana ka qayb galay hoggaanka xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulada sidoo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waday qorshe dib u eegis loogu sameynayo manhajka Soomaaliya Calaad Muumin Goobjoog Muqdisho dowladda dalka Djibouti waxa ay furtay mashruuc biyo macaan lagu siinayo dadka ku nool deegaanka Cali Sabiix oo ka tirsan dalka Djibouti kuwaas oo horey biyo yari markaa uga cabanayay mashruucan waxa markaa ku baxay lacag dhan $390 million Mareykanka iyadoo ay bixinayso dowladda dalkaasi Djibouti dadka ku nool gobolka Cali Sabiix ee dalka Djibouti waxay heli doonaan biyo macaan kuwaasi oo bedeli doona kuwii hore ee qaraarka cusboonaha ahaa waxaa sidaas dadka reer Cali Sabiix u sheegay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo furayay mashruuc biyaha ah oo laga soo leexiyay deegaanka wabiga Shiniile ee dalka Ethiopia kaasi oo dhulka hoostiisa la soo mariyay masaafo dhan 350 km dhulkii oo sii abaaroobay dadkii oo sare uun u sii socda maxaa dee lagu joojiyaa dadkan oo biyo xagee looga helaa ayay ahayd su-aasha lacag fara badan buu ku bixiyey in uu soo saaro daraasad tusaysa biyaha in laga heli karayo biyo wanaagsan dhulkeen waxaa dee meelsha uu sheegayay ministarku biyahaasi buuraha oromada ayay ka imanayaan ilaa awaash bay ka soo leexanayaan qaarkood halkaasay iskugu wada imanayaan Djibouti oo tirakoob la sameeyey sanadkii 2015 lagu sheegay in dadka ku nool yihiin 887,861 ayaa deegaano badan ay waxa ka jira biyo yaraan ama ma haystaan biyo macaan Cumar Seerbi Goobjoog TV Muqdisho halkaas aad naga daawareysaan daawadayaal waa Goobjoog TV xaruntiisa Muqdisho ciyaarihii ayaa dhowaan waxa ay yihiin iyana kuwa dib u furmi doona kuwaasoo xamaasadooda wata kooxda kubadda cagta heegana waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn marka loo eego dhinaca ciyaaraha waa kooxda kubadda cagta dekadde haddaba diyaargarowga ciyaaraha kooxdaas iyo sida ay markaa u qaabili doonto ciyaaraha inta harte ee horyaalka soomaaliya warbixin ku saabsan markan waxaan booqday tababarka kooxda kubadda cagta dekadda oo hogaaminaysa horyaalka soomaaliya 2016-2017 mana ahan markii ugu horreysa aan booqdo tababarka kooxdan balse waa howlmaalmeedkayga ku aadan inaan booqdo garoomada kubadda cagta dalka iyo kooxaha kala duwan si aan u ogaado maxaa ka cusub maxaase ku soo kordhay horyaalka soomaaliya ayaa hakad ugu jira sababo ku aadan bisha barakeysan ee ramadaan inta badan kooxaha dalka qaarkood waxay qaadanayaan fasax iyo nasiino laakiin kooxda dekadda ayaa si weyn ugu diyaar garoweysa afarta kulan ee u hartay horyaalka Cabaas Amiin Maxamed waa kabtanka kooxda kubadda cagta dekadda isaga ayaa intiisa badan bixinayay tababarka adag oo ay kooxdiisa sameynaysay iyo qorshaha uu kula soo dardaarmay tababare Yu Cali oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee dekadda walaal tababarkaasa saa ugu wada ogtahay bishan bilaawgeed aan bilaabnay tababar aan horyaalka aan isku diyaarinayna aan koobka aan ku qaadna arno walaal rajada aan filayna waa inaan sanadkan aan koobka aan u keeno taageerayaasha insha Allah wiilasha dekadda ayaa tababar sameynayay xilli cimilada qoraxda oo aad u kulayd dhammaan ciyaartoydu ayaa ah higsigooda inay gacanta ku dhigaan horyaalka dalka oo hadda maraya loolan adag wallaahi waxaa isla qof walba tan wuxuu leeyahay aniga dhammaan naadiga dekadda dhammaan maamul ciyaartoy sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan history fiican ka keeno horyaalka hadda aniga horyaalka la dhibcood ayaa ku wadnaa naadiga labaad ilmo aan kaalinaad ku jirto naadiga saddexaad banaan darwaad labada kulanna waa labada kulan naadiyaas isku xigo waan isku dhimannahay natiijooyinka fiican ayaan kulamadaas ka fili doonaa hadda waxa waa shaqo fiican oo soo qaban waayey shaqo sideeda waxay ku muujinaysaa astaamaha horyaalka kaalimaha gasha kulanta u horreysa waxaa galnay kaalinta afaraad tan labaad kaalinta labaad tan koowaadna sanadka waa noo socdo kaalin koowaad ayaa ku jirnaa waxay noo tahay astaan fiican oo kaalin labaad aan kaalin koowaad ugu jirno waxaan rajaynaynaa kaalintan labaad kaalintan koowaad aan sii xajisano
dhamaadkii tababarka kooxda waxaan wax ka weydiiyey macalin Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali oo ah tababaraha kooxda degada isagoo warbixin dhinacyo badan iga siiyey kooxdiisa. Hawsha aan ku jirna waa hawsheeni qaybta ka ahayd horyaalka 16-17 runtii horyaalka wuxuu dib u furmi doonaa haddii Ilaahay yiraah bacda Ramadaan. Marka waa in la sii wadaa tababarkii kooxda. Marka ulajeedkeennana wuxuu yahay sidii aan ku guuleysan lahayn haddii Ilaahay yiraah horyaalka hadda socday aan hogaaminayno. Runtii nin boos muhiima noo haya ayuu ahaa Macaani, waana kooxdii national teamkaba way tabi doonaan runtii, laakiin waxaan jecelnahay sidii aan ku bedeli lahayn booskiisa ama ciyaartoyda kale ee asaga qofkii kaydka u ahaa ama aan ku bedeli lahaa ayaa aan diyaarin doonaa haddii Ilaahay yiraah. Haddii mar 4 ciyaar ay ka dhiman tahay tartanka waa la dareemi karaa. Kooxaha safkoore waxay koox walba dagaalka ugu jirtaa sidii ay ku guuleysan lahayd horyaalka, annagana qayb ayaan ka nahay. Marka 4-taas kulan waxa ay noo tahay final, waxaan ku dadaaleynaa sidii 4-ta kulan aanu ku badin lahayn oo aan ku heli lahayn 4-taas kulan guul. Halkaas warkaas ka daawanaysaan oo ah Goobjoog TV. Markana akhbaraadka dibadda, hay'adda xuquuqda aadanaha u dooday qaramada midoobay ah Human Rights Watch ayaa waxa ay dowladda Masar ugu baaqday in ay yareyso ama ay markaa ilaaliso xuquuqda aadanaha, iyadoo si gaar ahna farta ugu gaday xuquuqda uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi. Hay'adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan qaramada midoobay Human Rights Watch waxa ay soo saartay qoraal ay ku dhaliilayso madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Masar, iyadoo sidoo kalena ugu baaqday in marka ay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalkaasi la afgambiye Maxamed Mursi, kaas oo xabsi ku jira tan iyo bishii July sanadkii 2013. Bayaan ay soo saartay hay'adda Gordon Bow shalay Isniin waxay ku sheegtay in ay dowladda Masar saraakiisha ugu sarreysa haatan si sharci darro ah ay ugu diideen madaxweyne Mursi in isagu xiriir la sameeyo eheladiisa iyo weliba qareenkiisa. Ninka ugu sarreeya agaasinka ah ee hay'addaasi ee Bariga Dhexe ee Jose Stoog ayaana si kulul u cambaareeyey madaxweyne Sisi iyo weliba saraakiisha kale ee Masar. Akhbaaraadkaas waxaad ka daawanayseen Goobjoog TV. Daawadayaal, anigoo Maxamed Bishaar ayaan ii akhrinayay intan warkan. Kan xigaanu ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.